والدنكين وحبرتا والدنكين وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة وادامان أرددو كحران channel كينا سيمكوت سكول برانج 2 official in Walwain عشر كينا مانت حوك ساب سنحي English sentences جملة دوين إنجليز آه. Oh Allah, Ya Rabbi, comfort me, Igu Rahay, and surround me, Igu Nusso Herari, with your peace, Nahristada, and love, Your Chael Kada. Ya Allah, Igu Rahay, Igu Nusso Herari, Nahristada, Your Chael Kada. I became weak, Waha Naqday Da'if, since Gor, I lost Alumye, your friendship, sahib tinimadada. Waha naqday da'if, gor an lumiyay, sahib tinimadada. This is my decision, kani wa gu'an kega, and I will attack wa na wera ritona, until illa the outcome, natijada, is mine, ee hagega ka naqato. Kani wa gu'an kega, wa na wera ritona, illa ee natijadu, hagega ka naqato. Never let your feelings get too deep. Marna dareemahaaga yeesan zaa'id u sii dheeraanin. Kaws maxaa yeelay people dadka can change way isbedeli karaan anytime waqti kasta. Marna dareemahaaga yeesan zaa'id u sii dheeraanin. Maxaa yeelay dadka way isbedeli karaan waqti kasta. When you lose markaad lumiso your own spirit awoodaada, you become waxaad noqotaa what others want you, waxa ay dadka kale kuu rabaan to be inaad noqoto, but balse not ma ahan what you want, waxaad adiga rabto to be inaad noqoto. Markaad lumiso awoodaada, waxaad noqotaa waxa ay dadka kale kuu rabaan inaad noqoto, balse ma ahan waxaad adiga rabto inaad noqoto. I am not fooling anyone. Aniga itna ma daqameysanoye. It is the reality. Waa dhabta. Aniga itna ma daqameysanoye. Waa dhabta.